waa dhacdo xanuun badan oo ku dhacday wiilkan oo lagu magacaabo Cumar. Waxa aan ka shaqaynayay ayuu yiraahday bakaaraha kambani ku yaala oo soo dejiya maacuunta muddo 1 sano iyo bar ah. Halkaas waxaan saaxiib kula noqday ayuu yiraahday yar ka tirsan dhalinta iiga soo horeysay kambaniga, kaas oo ahaa marketing. Si fiican oo saaxiibnimo ah ayaan isku baranay ilaa aan noqonay dad sida walaala camal u tashta, wax walbana iskula wadaaga. 1 sano iyo bar kadib, aniga oo ay kambaniga iigu jirto lacag yar oo aan aruursaday, meel fiicanna wax ii marayaan, ayuu talo igu soo siyaadiyey saaxiibkay. Taladaas oo ah in asxaab badan oo uu isagu garanayay ay tageen Yurub, khaasatan Spain, si fududna aan ku bixi karno inaga oo marayna Niger, Algeria, kadibna Spain geli doona. Waxa uu ii sheegay dhaqaalaha la iiga baahan yahay, sidoo kale inaan isaga ku soo wareejiyo si uu ninka nawadayo uu ula tacaamulo. Kambaniga ayaan lacagtii iigu jirtay kala baxay, waxaana ku wareejiyey isaga, waxaana ka dhaqaaqnay Muqdisho. Waxaan safar sii ahaanaba waxaan tagnay Niger. Marka aan tagnay, ninka muqallaskeena ah waxa uu nagu kala daray 2 kooxood, waxauna hormariyey kooxdii uu isaga ku jiray, kuwaas oo saxaraha wajahaya ilaa ay Algeria ka tagaan. Waa dhaqaaqeen, wuxuuna tagay Algeria kuma daahin, muddo yar kadib badda ayuu galay, wuxuuna tagay Spain. Aniga wax dib ii soo fiiriya ayaan waayay. Kooxdii la igu daray ee magacuyaalka ahayd waa la iga reebay. Muddo dheer ayaa ka soo wareegatay, aniga oo meelan u raacala ayuu ila soo hadlay, wuxuuna ii sheegay in dhaqaalihiisii uu isagu ku baxay, wax lacagana uusan haysan isagu, qofka la dul saarnaana aan aniga ahaa. 2 ayuuna i hordhigay, ama isdabar saaxiib oo Yurub iskeen inta kuu dhiman, ama iska laabo. Aniga $1 meel iima yaal, wixii yaraa ee ii aruuray shirkadda waa aan kala soo baxay. Ehelkayga ayaan ku soo qeylqeylsaday, xamar ayaana ku soo noqday. Haddana mooto ijaar ah ayaan wadaa oo aan ku shaqaystaa. Waxa noloshaydii burburiyey iyo shaqadeydii wanaagsanayd, iyo sidoo kale hididiiladii ahayd inaan kambani wax ku darsaday, ganacsado weynna aan noqon doono, waxaa burburiyey saaxiib aan aaminay. Ehel ma aanan ahayn saaxiibkaas, laakiin Soomaalinimo iyo saaxiibtinimadeenna oo fogaatay ayaan u aaminay ayuu yiri. Qisadan waxaan ka baran karnaa qof kasta inaadan aaminin noloshaadana aad adiga u madax banaanaato. Qurbo inaad aadana wax muhiim ah kuma laha. Haddii aad alla tala saaratid, dhulkaaga hooye ayaad ku dhargi doontaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum.